صباح وناسن دقيسيل وحد كسولي واتان ورك صباح يا راديو كل مية فاميها قاطمة وشيغيين اسك دفاعيان ورك الساء وكغي مادة سمالي لان مسؤولين كسعودة مامول كونفور قلبيد ومقالة دين سورو تغي حالين تدقال بيرت كتاقن هالكاسية اللي بانا دا قلمدوغ اوكا هاللي صوبتا ديغانا دا قلمدوغ اي اوغا سعن لا ايهين دقال كدن كالشبابا الاستقبال اسك مقالة دوبلي وورك سو صاري هولقل شباب بدن لقو قبتي او مقالة سيلا سميي دي مدن وحا اقوى وين اسرائيل وديدن باقدر القلبات كي اه اين ايسان كجواب ويرك ايران ايو قلاها سنة كمريكن كا اوميشا كسارة ايدي حلك اللوغا حيوبي وزير كي ارماها قدها مريكن wiil kaygiyo he iso tri isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese ko bes allahu akbar war ma qa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn somali sudanese hospital ssh premier wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega وصباح قميصة تاريخ دي كوبا يغنتاي سيديد يتوبان أبريل لباكونا فري اللباتن فرحان محمد حسين يا صوصار ورقة صباح يريديو كل مية إسر محمد نور يا ديار لا ماد سند حسن محمد عويس بسم الله الرحمن الرحيم وركل الصباح وناك سندقي استيال وحاد كسو دواتن قضبادي وركينو فافاسن وقاميها SSC يا شيغي إنا إسكا دفاعيان ويركستا إيكا غيما دسو مالان حلي فرومها قار إيدقالك إيكا بحين عيدا مذبوتلان فرحان محمد حسين أيالا ديارا قضب كان ساعدية لصور دافي وحا كولن يا شيغو قاميها SSC قاتوم إيو سيدو كالي واح قارد كاكسو جيدا قبل كاسي إيو دونا لشيغي إن كولو مادا إنتا بدن لوغاها اللي سيدي إلا إسكا دفاعي لها ويركستا أوكا غيما دانكا سومالي لان ديغان دا SSC iyadoona saacadihi la soo dhaafay xiisad laga dareemayay deegaanada gobolka Sool oo u dhaxeysa xiisadaasi ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa SSC qaatumo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in la dareemayo xaalad culadeed iyadoona halkaasii ciidamada SSC qaatumo muddooyinkii dambe la isku aruurinayay deegaanada Meegaag iyo sidoo kale deegaanada dhaca ee galbeedka gobolka Sool oo halkaasii fariisimo ciidan ay ku leeyihiin ciidanka SSC isla markaana ay hor fadhiyaan ciidamada militaryga Soomaaliland maamulka Soomaaliland ayaa waxay wadaan sidii dib ay ugu qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hase yeeshee ciidamada SSC iyo sidoo kale masuuliyiinta maamulkaasi ayaa waxay dadaal ku bixinayaan sidii ay iskaga hortagi lahaayeen khilaaf xoogan ayaa la sheegay inuu soo kala dhaxgalay saraakiisha ciidamada SSC iyo sidoo kale hoggaanka hay'adda yeeshee waxa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamada difaaca maamulka Puntland ee gobolka Sool ku sugnaa ay iskaga soo baxeen arintaasi oo walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka mugamiyaha SSC oo la qaatay kulan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale masuuliyiinta maamulkaasi ayaa waxa inta badan looga hadlay sidii la iskaga difaaci lahaa weerarka ku soo wajahan ee markaasi kaga imaanaya dhanka maamulka Soomaaliland waxaana dadka inay markala diyaar garoobaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen maamulka Soomaaliland hoggaamiyaha SSC qaatumo ayaa waxa la sheegay in ka bixitaanka ciidanka maamulka Puntland ee deegaanada SSC ay walaac xoogan ku abuurtay taasi oo keentay in kulamada halkaasii ka dhacay saacadihii la soo dhaafay diirada loogu saaro sidii markaasii la iskaga difaaci lahaa weerarka culus ee markaasii ku soo wajahan deegaanada SSC ee kaga imaanaya maamulka Soomaaliland xilbanaanada galmudug ayaa ka hadlay sababta deegaanada galmudug uga socdaa yahay dagaalka Al-Shabaab حسن محمد أويس أيالة ديارة حلبان محمد وحلبان مصف محمد يوسف وكمدا حلبان دا قلمدوغ وحا وعديي سببها أي ديغان دا قلمدوغ أي ولي أي وصع الله يهين دقالك كردن كال شباب وحانا او أيد دوش وغطوري مدح دا سر إمام الكاسي قلمدوغ حلبان مصف أي ستو صوحا وغدوري مدح وينها إمام الكاسي قلمدوغ أحمد قرقر waxana uu sheegay in cidda ay dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ay ka socon laadahay in uu yahay madaxweynaha maamulkaasi waxaan difaac ugu jirnaa oo dheer iyo difaac waxaan ugu jirnaa hadda dhererkeeda qof hadda taqaana ma wiiyo qof loo tilmaamayo in wax badan ka gari karin laakiin inta ka dhaxayda Hiiraan oo degmada Maxaas ee afka ku hayda iyo dhuladka ku soo mareeyay inta ka dhaxayda dhul ah oo balac markaa la siiyo metri 200 km ku dhawaad ah
ayaan ilaa 6 furmood cadaw isku hor fadhina 6 furmood furanka mid ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ayaa naga jooga waliba ciidankan guuta qaalid dowlad oo rasmi ah ayaa ayaan difaac dibla jira inta kalena anagu deegaana oo dad qabiila ah ayaan difaac wajirna marka waan dareemaytaa masafada intaas la eeg dad deegaano oo aan hadda wax ku baxla arag oo aan hadda garab istaag goonihiisa nin oo aan waliba aaminsanahay dadkan iyo dalkan hadda anagu aan difaacayno oo aan ku baxo xulxuga ay soo safarsanayaan waa la canshuuraa raashinka ay suuqa ku gadanayaan waa la canshuuraa canshuurtii aan isleyn waliba garab istaagi doonaa iyo in wax lagu soo celiyana ay suurtagal weeye waliba qaasatan dhaliilaha gaarka aan qabno waxaa ka mid ah deegaanka intaas la eego difaacayaala in mashaariicdi xasilinta oo galmudug ay heshay 2023-2024 laga gacan beedelay aad difaacaas waliba dawladda galmudug aan wax labaanka ah u ahay reerkaas oo aan madaxweynaha hadda ahaan dikaan iyo madaxweynaha ka yahay qaasatan waliba madaxweynuhu si gaar ah loogu gacan beedelay ayadoo dagaalkii shan lagu cidlayay oo kaliya dagaalkii kuna dhimanayno kuna dhaawacmayno haddana waxyaabihii dawladnimada lagu helayay ee aan lagu garaabin oo lagu dhibaateeyna waa tabanayna laakiin tabashada aan qabna macnaheedu ma ahan inuu difaaci aan ku jirin shalay ninka la yiraahdo waan uu gaab iska imaan doono dadkani dalkani deegaanka anaga iskale anaga waa seen ugu dhima jiraan ugu dhimanayna hadii la yiraahdo ee xiliban musaf oo u jeediyay axmed kari qorqor madaxweynaha maamulka galmudugga waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo todobaadkan khudbad uu u jeedinayay ciidamada ka tirsan komandoska Gorgor iyo Danab oo dhawaan dhameystay tababarkoodii uu u sheegay in dawladda Soomaaliya ay horumar ay ka sameysay dadaalkeedii ay dalka ay kaga saareyso kooxda Al-Shabaab madaxweynuhu waxa uu ciidanka u sheegay in ay yihiin kuwii soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab deegaanada howlgallada ugu adag ay ka dhaceen waxa ka mid ah kuwa hoos yimaada galmudug iyadoo Al-Shabaab ay deegaanada qaar wali ay ku sugan yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Diinsoor u tagay xalinta dagaal beeleed ka taagnaa halkaasii. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markii la diyaaray. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Wasiirka Amniga Maamulkaasi ayaa tagay magaalada Diinsoor ee gobolka Bay halkaasii oo maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo qasaare geystay kuwaas oo la sheegay in dadka deegaanka ay muddooyinkii dambe ku dagaalamayeen gudaha magaaladaasi. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Wasiirka Amniga ayaa kulan la qaatay maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulkaasi ee halkaasii ku sugan waxayna kala hadleen sidii loo kala dhexgali lahaa dadka deegaanka oo dagaalada culus ay dhexmareen. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay safarka ay halkaasii ku tageen isagoona sheegay in ay waawaan u tageen magaalada Diinsoor ee gobolka Bay isla markaana ay ku dadaalayaan sidii xal waara loo gaari lahaa colaadda ku soo laabatay gudaha magaalada Diinsoor. Ima in koona inii una xaqiiqo ogaana oo un wali meelon ka dhig ogaana ogna dadka meelon wada degan doon walaal oo meel raay masuulow inuu salaaytoy laakiin wala salaayo ee salaayo kaas la rooji nafadaan ee balas horaayo inii una dhati oo galno fadaan Ilaahay idin si wali jiroona ogaana gardarana mun heeliyana garabna masiyana langardarogna maarna ku gabadana ilaahay idin si may rajayna xuq raadintaas aan kooyni taas inay la ogaado yooba daayad ii sheekada dheeganayay maamul la bedelay iyo inta sala wala iyo inta ee wal on kooyni maamul bedelow lan hirow on inta hirno on ugu on kooyni majara wallahi hatta isna ertaano haseen ku dhaha baa ku amal falaan ilaahay idin si taasaas ogaadasan aan doonin dambooyay ka qaata meelay fadaanay briefly siin sheegno walay on coin lay war business in ku si doonin dambooyay gaar ahaan asiin la kulamo doona jifo jifisiin la kulamaan guud ahaan asiin la kulamaan walay inta ka dhiyo ogaada la ilaahay idin shay taas horta may fadayay la ogaada ilaa hoob wari uu jeedidan ataab isugu ogaayna shakalay isku qabaasana seegsha ku biyo fadhe tan lama hada ciidan mayni la jareha may hayso wasiirkii amniga talihi ciidanka oo asana zaawisti wax inta roogti walaay ka saabsan amni iyo onay ciidan iyo onay ragi mas'uulinta hayaan roogan iyo la wareegay ilaahay idin shay oday dhaqameed iyo anay oday ahaa anay oday dhaqameedka is hayna
baye ayaa waxaa ku soo laabtay dagaal beeleedada u dhaxay dadka deegaanka kuwaasi oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqnaa magaaladaasi iyadoo isku socodka magaalada bilooyinkii u dambeeyay ay markaasi ahayd mid xiran wafdigan ayaa waxa imaashiisa ku soo aadeysa xilli dadka deegaanka ay cabashooyin xoogin ka muujiyeen milishi beeleedka ku dagaalama gudaha magaalada Diinsoor Taliska booliska magaalada Dhoobley ayaa war ka soo saaray howlgal shabaab badan lagu qabtay oo magaaladaasi laga sameeyay Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa si faahfaahinaya Taliska booliska magaalada Dhoobley oo la hadlay taliyaha booliska magaalada Dhoobley oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgal saacadihii la soo dhaafay ee ka sameeyeen deegaanka hoos yimaada magaaladaasi isagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabaab aad u badan taliyuhu waxa uu tilmaamay in shabaabkii ay qabteen ay u gudbiyeen magaalada Kismaayo si halkaas loo maxkamadeeyo isagoo tilmaamay in ay hadda gacanta ku dhigeen kuwa ay dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab kuwaas oo weerar ka geysan rabay deegaanka ka tirsan maamulka Jubaland waxa uu sheegay inay si laba jibaari doonaan howlgalkooda ku aadan ka hortagga weerarada dagaalamayaasha al-shabaab waan soo qabannaa markaan soo qabannaana adiga wax yar kadib markay ama adigu wax doobri markaan hayna ama dadkaas u kala kisbayaan oo gudbinaa shabaab oo dhan kisbayaan isaga gudbinaa ta waxaan waa iska jabhad oo ninka shabaab ku moogtay hadduu sharwado yahay ama jabhad yahay qof tuug ah ama jabhad oo dhuumanaya waxyaalo badan buu sabayn karaa waayo qofku markuu wax sameeyo caasimada ama adduunka oo kaleba ka dhacaan moogta marka kuma badna Dhoobley waxaan oran karaa jeelka Dhoobley ka dhaca aad bay u yaryihiin markay dhacaanna inta ugu badan qaar aan hadda qabannay oo kale oo miinooyinka ku qabannay oo intay tuuraan bamkii aanu miinooyin kale rabinna qarsiyaanay aan iyagoo noolnoo aan isla qabanayna way jiraan kuwa aanaan qabanayna oo aan ku guuraysanayna wuu jiraa sida dhiibi oo kale wadajir oo kale tuulo badan oo kale degalam oo kale dagcaday oo kale tuulooyinkaasaan gaadhnaa deegaanada maamulka Jubaland maxamedooyinkii ugu dambeeyay ka socda howlgalka karana dagaalamayaasha al-shabaab kuwaas oo looga hortagayo weerarrada al-shabaab ka geystaan deegaanada maamulkaasi halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda kulmiye markana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka caalamka golaha sanadka Mareykanka ayaa meesha ka saaray dhammaan eedihii oo aqalka wakiilada xilka ugu xayoobay wasiirka amniga gudaha xubnaha jamhuuriga ee aqalka wakiilada ayaa mayorkaas ku eedeeyay inuusan ku dhaqmin xeerarka xuduudaha Mareykanka iyo inuu been u sheegay Kongareeska ugu dambeyntii kadib markii uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Jarmalka ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'il arbacadii shalay ka shanqiriyay in Israa'il ay iyadu qaadan doonto go'aankeeda ku aadan sida ay isu difaaciso hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalalka reer galbeedka gaar ahaan kuwa xulufada la ah Israa'il ay ku cadaadinayaan xukuumadda Tel Aviv in ay isxakameyso oo aysan ka jawaabin weerarkii ay dhawaan kala kulantay Iran Mareykanka midowga Yurub iyo dalalka warshadaha ku hormaray ee G7 ayaa dhamaantooda dhawaaqay qorsheyaal ay ku saarayaan cunaqabteen hor leh arintaasi ayaa loo arkaa mid ay reer galbeedka ku direen fariin ah in Israa'il aysan ka argudan Iran gudahan dhageystayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynaa warkii subaxaad kala socotay idaacadda kulmiye intan warkan warkiis kale ku kulmeyno sidaasi nabadgelyo